dhalinyarada shaqo qaran maalinta isniintana si weyn bay uga soo qaybgalayaan. Waxaanan inta aan nala joogin amaan maqal aan u sheegayaan ugu baaqayaa in maalinta isniinta ay isugu yimaadaan xarunta gobolka Maroodjeex. Ciidamada kaydka ah ee barnaamijka shaqo qaran oo maanta soo gaadhay suuqani waa aheen oo ah suuqii uu dhowaan dabku baabiyey. Waxay sheegeen inay maalinta la nadiifinayaan suuqani, isla markaana ay dowladda hoose u asteysay in la nadiifiyo suuqani ay qayb weyn ka qaadan doonaan nadiifinta suuqaasi. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran, waxaana ay sheegeen in door weyn ka qaadan doonaan nadiifinta maalintaasi ee suuqani loo asteeyey. Waxaanu maanta u joognaa suuqii waaheyn ee gubtay inaanu dareenkayaga ka muujinno annagoo ah bahdii shaqo qaran lodadkii kala dambeeyey koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaa nagu helinayaa fariinta aanu dirayno agaasimaha guud ee shaqo qaran iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodjeex iyo xubnaha ka tirsan shaqo qaran hawlayeennamaba. Waxaanu murugada iyo tirahyada la qaybsanaynaa shacabkeena Jamhuuriyadda Soomaalilan, khaasatan ganacsatadii iyo intii ku shaqaynaysay suuqa waaheen ee ay dhibta adagii soo gaadhay ee ka dhalatay dabkii qabsaday maalinimadii dhoweyd ee ina soo dhaaftay. Annagoo bahdii shaqo qarana ahna ciidamada kaydka, waxaanu mar walba u taagannahay inaanu ka qayb qaadanno wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland nooga baahan yahay, hadday noqoto tabarucaad, hadday noqoto hiil af iyo adinba, waxaanu nahay goobjoog. Waxaanu doonaynaa inaanu kaga qayb qaadanno maalinta isniinta ah ee guddida gurmadka oo ay iclaamiyeen in lagu nadiifinayo suuqa waaheen qaybta lixaad kale ay ka qaadanayso shaqo qaran, inaanu ka muuqanno oo aanu ka mani dhalinno hadafkii iyo aasaaskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan ka dirayaa, oon fariin u dirayaa dhammaan dhallinyarta, gaar ahaan dufcadda saddexaad ee inuu hay guddoomiyahooga, inay maalintaa loo asteeyey nadiifinta suuqa waaheen inay ka soo qayb qaataan oo ay uga soo qayb qaataan si mug leh, sababtoo ah barnaamijka shaqo qaran waxyaalihii loo aasaasay waxaa ka mid a in maalin alla maalintii loo baahday uu qarankani u baahdo in la howlgeliyo. Markaan waxaan farayaa dhammaan dufcadda saddexaad ee shaqo qaran inay maalintaa si mug looga soo qayb qaataan. Maanta waxaanu halkan iskugu nimid inaanu baaq dheer u dirno dhallinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka qaran ee aafadii ka dhacday suuqa waaheen. Gaar ahaan waxaanu halkan maanta baaq uga diraynaa dhallinyarta gobolka Maroodjeex, gaar ahaan dhallinyartii ka tirsanayd barnaamijka shaqo qaran, oonu leenahay runtii masiibadaa dhacday waxaynu la qaybsanaynaa dadkeenna, ganacsatadeenna. Runtii waxaan jecelnahay dhammaanteen innagoo wada jirna inaynu ka qayb qaadanno, aynu garab istaagno guddida gurmadka suuqa waaheen, dowladda hoose, sidii aynu uga qayb qaadan lahayn nadiifinta tabarucaadka iyo dibudhiska suuqa waaheen. Baaqayagaas wuxuu yahay ama kulankayaga uu soo daaran yahay inaanu tiiraanyadii iyo murugadii maalintii dhoweyd ka qabsantay suuqeenan ama ka dhacday inaanu la qaybsanno. Annagoo u ducaynayna dadkeennii oo le ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo, waanu idinla dareensanahay dhammaantiin. Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo dhammaantiinna, waanu idinla dareensanahay murugada. Midda kale aan fari lahaa dhallinyarada shaqo qaran, meel kastoo ay joogaan, difcad kastoo ay tahay, inay gurmadkan masiibadan inagu habsatay ee qaranka inaynu ka qayb qaadanno, hadday arin tahay iyo hadday adduun tahay iyo hadday wax kastoo nooga baahda tahayba. Baaqaasaan u dirayaa. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodjeex, Khadar Baaruud. Runtii arinta ama baaqa dhallinyarada shaqo qaran aad iyo aad baan runtii anagu gobol ahaan usoo dhoweynaynaa. Dhallinyarada shaqo qaran oo ah runtii dhallinyaro lagu tabacay, arintan ama aafadii nagu dhacdayna in si wadajira looga qayb qaato gobol ahaan, maamulkii gobolka haddaanu nahay iyo maamulkii degmada iyo xildhibaanada golaha deegaankaba, runtii aad iyo aad baanu usoo dhoweynaynaa. Arrintan in laga wada qayb qaataana runtii waa waajibina wada saaran. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, insha allah gobolka Maroodjeex guud ahaan, degmooyinka gobolka Maroodjeex, Sabo Wanaag hadday noqoto, Salaxley hadday noqoto, Faraweyne, Daara Salaam, Laasgeel, dhammaantood maalintaa diyaar waxay u yihiin inay ka qayb qaataan. Waxay agab hayaan aanay waxa liya waxay kala hagranayaan aanay jirin nagala qayb qaataan. Sidaa ciidamada qaranka ee kala duwani
ay hawshan qaybta xad kale inoo qayb qaateen in iyaguna qayb uga noqdaan sidaa saxaafadiinu ad sacrifice ka u sameeynaan in qayb uga noqdaan gurmadka uga noqdaan hadii ilaahayd mo maalinta iyo maalmo kaleba waa la inoo fadhiyaa hawshan inuu qayb xad ka qaadano arintan qof kastaaba wuxuu awoodo ee awoodiisa inuu ka qayb qaato Soomaaliland ama qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ama dhalinyarada Soomaaliland wax ku noqon mayso wax weey ama wax u noqon mayso qof kamida oo xumaaday oo mufsid noqday qof kamida oo runtii been iyo propaganda bulshada dhex fidinaya laakiin intaan haysano dhalinyarada saxaafada ee reer Soomaaliland nadiifta dhalinyarada shaqo qaran dhalinyarada reer Soomaaliland u heeganka ah runtii Soomaaliland waxa la wixii noqon doonta jirimayso ugu dambeyn waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen muadinka waxaanu u sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan nadiifinta suuqa isagoona baaq u diray dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee ku kala sugan gobolada guud ahaan dalka Soomaaliland masiibadii halkan ka dhacday waynu wada joognay ilaah ba qadaray wixii ilaahay keenana waa lagu samraa waxaan mahadnaq u jeedinayaa warbaahinta kala duwan ee baraarujisay adduunyada oo dhan ee gaadhsiisay dhacdooyinkii ka dhacayay markii dhibaatadu socotay iyo iminkaba ee adduunyada oo dhan gaadhsiiyey meesha sida wax u jiraan ee ku baraarujiyay dhibaatada ee keentay in cid waloo adduunyada joogtaaba ka soo hadasho gubashada dhacday mahad bay leeyihiin barwaahintu warbaahinteenna waxaan kalena mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan oo dabdamisku ay kow ka yihiin ciidamada qarankood maalin kaliya nasan ilaa maanta ilaa intaan ognahay dhalinyarada shaqo qaran iyagay sabaabulay waxay soo abaabuleen inay ka qayb qaataan wixii ay ku biirin karaan ama dhaqaalaha noqoto ama ha noqoto nadiifinta ama wax kastoo gacan iyo jeeb ay kaga qayb qaadan karaan inay diyaar u yihiin maalinta isniintana si weyn bay uga soo qaybgalayaan waxaanan inta aan nala joogin amaan maqalaan u sheegayaan ugu baaqayaa intii soo gaari karta iyo inta gobolka joogtaaba in maalinta isniinta ay isugu yimaadaan xarunta gobolka Maroodjeex halkaasoo iska soo wada raaci doonaan iyagoo calaamadahoodii waxoodii sita oo iswada garanaya halkii la yiraahdo lagu qaybiyo shaqadana inay toos uga qaybgalayaan annagoo wada dhan oo wada soconna oon hogaaminayo ilaahay idankii ayaan iman doonaa haddaynu nool nahay taas waa baaq Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa